الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن أول نكسن إذا لهانتي بدأ وضيالك سر وهذا وركي وهذانو كلاعات كلاس عطان حرونت الحير يلتيف وكل يهيم قال هذا هرجيسة وحن يدي ورمي دونا هدير بيجا ودل وقلاده أنا جو عدروس محمد أحمد هاتنكو سر وهذا قدو بدأ أنا ده هينكو ودر كرالي mid kamid labadii beelood ee shaqaaqadu ku dhaxmartay deegaanka Ciilaaf Weyn ayaa ciidanka qaranka ee Soomaaliland ku wareejiyay hub iyo saanadii ay ku dagaalamayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya dalkaasi Soomaaliya garyaqan Cabdul Nasir Shide oo kamid garyaqanada Soomaaliland waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay u dul qaadato dadka ka aragtiyada duwan ama ba ka afkaarta duwan Sheikh Cabdiraxmaan Dheere oo kamid culimada waaweyn ee Soomaaliland waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay go'aanada ka qaadato shaqaaqada ka taagan deegaanka Ciilaaf Weyn qodobada wararka dibadda ee ka haynana waxa kamid ah dalkaasi Suudaan waxa ka dhacay isku day afgambi sida ay sheegeen golaha militaryga ee dalkaasi Suudaan ugu yaraan 4 ruux ayaa ku geeriyooday halka 33 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay dalkaasi Liibiya dawadayaashaydaanu jecelnahay kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aan idin hayno kuwa ugu dar karoon leh haatan ku soo dhawaada kuwaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan